tiir ka saddexaad ee barnaamij siyaasadeed ka xisbiga kulmiye 2017-2022 dhaqaalaha si dadka reer Soomaaliland uga baxaan saboolnimada iyo shaqo la'aanta una gaadhaan horumar waara. Xisbiga kulmiye waxa uu xoogga saarayaa kobcinta wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Xisbiga kulmiye madaxweynadkiisa hore waxa uu ku guuleystay heshiisyo isugu jira sahamin shidaal iyo mid macdan soo saarida, waxaana uu sii wadi doonaa kamada dhalinta soo saarka khayraadka dalka, gaar ahaan shidaalka. Waxaana xisbiga kulmiye ka go'an sidii lagu heli lahaa tamar inagu filan min heer gobol ilaa heer tuulo. Xisbiga kulmiye waxa uu aqoonsan yahay muhiimadda kaabayaasha dhaqaalaha, sida jidadka oo madaxweynadkiisa hore uu hirgeliyey in ka badan 400 kiiloomitir oo wadooyin laami ah. Sidoo kale dhanka madaarada, waxa la casriyeyn doonaa garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Hargeysa, Berber iyo Burco, waxaana la dhisi doonaa garoonada diyaaradaha ee magaalooyinka Buure, Malaascaanood iyo Cerigaabo. Xisbiga kulmiye waxa uu madaxweynadkiisa hore ku guuleystay in dekedda Berbera loo aqoonsado marse caalami ah. Waxa uu hirgelin doonaa dhismaha dekedo yaryar oo laga fulin doono magaalooyinka Seylac, Lughaya, Bulaxaar, Xiis, Maydh iyo Laasqoray. Xisbiga kulmiye waxa uu aaminsan yahay inay warshadaha yaryar yihiin hab muhiim ah oo lagu yarayn karo shaqo la'aanta, waana hana Soomaaliland u suuragelin kara inay gaadho horumar dhaqaale oo dheelitiran. Xisbiga kulmiye waxa uu fududayn doonaa nidaam lagu yagleelo warshadaha yaryar, waxaana la samayn doonaa deegaano u gaar ah warshadahaas, sidoo kalena waxaa laga dhimi doonaa cashuuraha. Xukuumadda kulmiye waxay ku guuleysatay inay abuurto jawi maalgashadayaasha caalamiga ahi hantidooda ku aamini karaan Soomaaliland. Waxaanu xisbigu sii xoojin doonaa xidhiidhada jira, waxaanu ku dhiiran doonaa inuu abuuro qaar cusub. Dalkeennu waxa uu hodan ku yahay goobaha dalxiiska, sidaa darteed xisbiga kulmiye waxa uu kobcin doonaa goobaha loo dalxiis tago ee dalkeenna, wuxuuna fududayn doonaa socdaalka dalxiisayaasha dalka si aynu u gaadhno berri maanta ka fiican. Muwaadin, codkaaga ku taageer xisbiga kulmiye.